maamulka dawladda hoose caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaacay in dhowaan la bilaabi doono olole lagu ururinayo cashuurta oo laga bilaabayo dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in ololahaasi loogu gol leeyahay in lagu xareeyo cashuurtii ka baaqatay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, iyagoona tilmaamay in laga bilaabi doono degmooyinka 26-ka Juun iyo Gaan Libaax 15-ka bishan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Casiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne. Maanta waa maalin sabti ah, Isniintan ay bilaabayso olole cashuureed. Ololaha cashuuraha oo noqon doona mid degmooyinka ka wada bilaabma, labada degmee u horreeya ee uu ka bilaabmi doonaan ay noqon doonaan degmada Gacan Libaax iyo degmada Juun, halkaasi oo tiimam la soo carbiyey oo mas-uuliyiinu wataan ay dhammaan guryaha sida loogu talagalay ay mari doonaan haddii ilaahayda iyo meheradaaba, tiimamkaas oo eegi doona cidda cashuurta bixisay iyo cidda aan bixin. Cidda cashuurta bixisana waa lagu mahadnaqi doonaa, waa lagu hambalyeyn doonaa. Ciddaan cashuurta bixinna halkaasi cashuurta ku bixin doontaa. Waxaa kaloo jira cagafyadii oo dhammaan bannayn doona, iyaguna wadooyinka xidhmay oo dhan ee dhirta iyo waxaasoo dhimi ku xidhmeen way bannayn doonaan. Waxa kaloo aanu had iyo jeer baraarujinayna xaggana waxaa noo dhinac socdaa. Waanu insha allahu tacaala aanu doonaynaa inaan wadooyinkiina bannayno, wixii dhagax iyo garan waa ku xidhnaa. Sidaa daraaddeed muwaadin waxaanu leenay, hadduu qofku kiraystay yahay, hadduu qofkii lahaa yahayba, waa in loogu yimaadaa faylkii si loo ogaado cashuur wixii lagu leeyahay. Waxaanan idiin sheegaynaa inaad ku dhibtirtaan wixii waxqabadana annaguga waanu insha allahu bilaahi kare waanu dhinac soconaynaa. Laba qodob dadkaan ku codsanaynaa. Waxaan ku codsanaynaa dadku inay juwanada ay cashuurta ku bixiyeen waxaa soo gelaya shaqaalo fara badan oo aan ahayn kuwii garanayay guryo cashuurta bixiya kuwaan cashuurta bixin. Marka dadka waxaan ku codsanaa horta in qof waliba juwankiisa cashuurta kii bixiya cashuur bixiya ahaa uu juwankiisa aadal ka dhigo si aan khaladaad halkaa uga imanin. Ta labaad, dadka aan cashuurta bixinin waxaanu leenahay intaanay soo gaarin shaqaalo, intaan lagu ganaaxin, intaan askartiiyo shaqaalaha iyo dadka cashuurta bixinin, intaanay tallaabo kale la qaadin. Qof walba waxaan ku codsanaa cashuurta si muwaadinnimo oo xigsnimo ku jirta inuu keeno. Waxaa jira dad iska seestay dhul ballaaran oo aan cashuur ka bixinin, oo aan sharci badan u haysanin. Hadday sharciyeysan waayaan cashuurna ka bixin waayaan dadka kama laha. Kuwaana waxaan u sheegaynaa in ay cashuurta ka bixiyaan wixii aan u sharciyeysan ay sharciyeeyaan. Saaxiib Shafiic Maxamed, Star TV, Hargeysa.